waxaan isku baraarujinaynaa caawa waa habeen baatanaad soo saama 20 baynu soomanahay waxa bilaabmaya tahajjudkii baa bilaabmaya qabalku markuu dhaco waxa inoo bilaabmaya 10kii dambe ayaa inoo bilaabmaya 10ka dambe waa 10kii bisha Ramadaan ilaahay uu ka xushay bisha Ramadaan 12 bilood baa ilaahay ka xushay bisha Ramadaan waxa laga sii xushay 10ka ugu dambeeya laga sii xushay kii soo dadaalay inuu dadaalka sii laaba ayaa u taala nabiga calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe wuxuu dadaalay dadaal bisha Ramadaan inteeda kale aanu dadaalay ayuu 10ka dambe dadaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe marka la gaaro habeenkoo dhan buu nabigu nooleynaya calayhi salaatu wasalaam maruu quraan akhrisanay maruu salaatul layl tukanay maruu ilaahay xusayo acmaal iyo cibaadooyin kala duwan buu habeenkii ku nooleynay xaaskiisana waa u toosinay haddii habeenada kale la iska daynay 10ka dambe waa in lagu sii dadaalaa khayrka iyo cibaadada in la isu toosiyo xaasaskiisana nabigu waa u toosinay nabigu calayhi salaatu wasalaam suunkana waa geejisanay hoos guntigana waa geejisanay laba macna ku sugan qofku markuu doonayo hawl adag inuu galo suunka badhanka ugu dambeeyo ka xidhaad buu isugu geejiyaa markuu hawl culus galay 10kii dambu galay amal iyo cibaado badan buu soo jeesanay suunkuu nabigu geejisanay calayhi salaatu wasalaam macnaha labaad ee ku sugan 10ka dambe xaasaskiisa waa ka fogaanay ilaahay waa u xalaalay uhilla lakum laylata as-siyam arrafathu ila nisaikum bisha Ramadaan habeenadeeda xaasaska inaa u galmootan ilaahay waa idin xalaalay laakiin 10ka dambe marka la gaaro dadaal uu nabigu dadaalaya awgeed xaasaska waa ka dheeraanay waayo qofku markuu galmoonayo hoos guntigu furaa markaasuu galmada sameeya nabigu guntigu sii kiijisanay iska daa inuu furo waa dadaal nabigu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam caaisha waxay ku sii dartay wajadda waana dadaalaya nabigu calayhi salaatu wasalaam si guud buu dadaalay maxaynu u dadaalaynaa waa 10kii dambe ee bisha ugu khayrka badnaa waxa nasiib darra ah oo wax laga xumaada ah dad badani bisha bilowgeeda inay soo dadaalaan waa aragtay bisha kowdeeda iyo labadeeda iyo 10keeda sida loo dadaalay loo helay 10keeda dambana laba shay baa dhaca mid bishii Ramadaan waa lagu ilbaxay waa lala qabsaday waxa iska noqotay wax caadi oo bini aadamku daal buu iska leeyahay markuu 2 wiig iyo 3 wiig wada waa caajisaya waxa la qabsaday noqonaysa talabaad bisha dhamaadkeedii iyo iidihii iyo hawlaheedii ayaa laga yaabaa dad badan inay ku mashquulaan taasi maxay keenaysaa in bisha xilliga ugu khayrka badnaa qofku nuqsaamo hoos u dhac la yimaado waxaana da ugu wanaagsan khitaamuhu misku labada mid haday noqonayso bisha Ramadaan in la gaabiyo haday noqonayso in bilowgeeda la gaabiyo dhamaadkeeda la soo jeesto oo dhamaadkeedu ugu khayr badan yahay walibana lagu khatimay waayo marka dhamaadkeeda soo jeesato gaabiskii hore ka dhacayna inaad ka toobad keenayso iyo dambi dhaafkeedii baa meesha ku jira laakiin haddii bisha bilowgeeda la dadaalo aakhirkeeda la gaabiyo waa nasiib darra aduun waxaynu u dadaalaynaa 10kii ugu khayrka badnaa ee nabigu dadaalay calayhi salaatu wasalaam mar labaad waxaynu u dadaalaynaa laylatul qadriga fadliga badan leh wuxuu ku sugan yahay 10kan dambe wuxuu ku sugan yahay habeenada haldheeriga ah waxa kala suuragal ah inuu dhaco habeenada dhabanka ah 22 24 26 iyadana waa dhacaa laakiin waxa loo sii filasho badan yahay 22 23
25 27 29 laakiin waxa dhici karta habeenada kalena inuu dhaco marka 10ka dambe waxaynu ka baaraynaa waa in lagu wada dadaalaa laylatul qadri aynu ka baaraynaa laylatul qadrigana waynu naqaanaa suuradan baa ilaahay ku soo dajiyay magaceedana ku magacaaba ilaahay wuxuu leeyahay maxaa ku ogeysiiya habeenkaas qiimaha iyo sharafta ay leedahay waxaa lagu tilmaamay laylatu nuzuuli malaa'ikati arraxmaan waxaa soo degaya malaa'ig badan baa soo degaysa ilaa uu dhulku cidhiidhi noqdo naxariis ayay la soo degayaan qur-aanka iyo cibaadada aynu akhriyayno ayay nagala soo qaybgelayaan dhulku waa buuxsamaya markhaati bay ku noqonayaan khayrkaa badan ee kownka ka dhacaya ayay ka soo qaybgelayaan habeenka malaa'ig baa soo degaysa oo dhulka buux dhaafinaysa dhulka maaha masaajidada maaha meeshaad ku tukanayso dhulkay soo buux dhaafinayaan ilaa ay dhulka cidhiidhiyaan malaa'ig baa soo degaysa waxaa soo degaya si gaara jibriil calayhi salaam tanazzalu lmalaa'ikatu waaruux ilaahay wuxuu ihi jibriil baa xitaa soo degaya waxaa kaloo lagu tilmaamay habeenkaa qofka cibaadaystaa cibaadada uu sameeyaa inay ka khayr badan tahay ka ajar badan tahay 1,000 bilood cibaadadii uu cibaadaysanay 1,000 bilood haddaynu sanad u bedelno wasalaam ummaddan cimrigeedu sida badan 60 iyo 70 buu u dhaxeeyaa inta 70 dhaafaysa aad bay u yarta inta 60 gaadhaysaana akhru zamaanka waabay yar tahayba oo wadku waa badan maxaad u malaynaysaa habeenkaa inaad ku helayso cibaadadii dhowr iyo 80 sano wax sahlan ma waxaa kaloo lagu tilmaamay habeen nabadgelyo inay tahay habeen badbaado inay tahay aafooyinka iyo shuruurta iyo macaasida iyo albaabadii jannada wixii ku seejinaya oo dhan ayaa lagaa badbaadinaya waa habeen ilaahay uu dadka u fududeeyey hadday ka faa'iidaysanayaan khayrka inay u soo jeestaan salaamu hiya xataa matlaci alfajr habeenkaas inaynu waafaqnana ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo waxyaabaha lagu helaya waxaa ka mid a 10kan dambe in cibaadada iyo khayrka loo soo jeesto si waxa weeye nabigana loogu dayda calayhi salaatu wasalaam bishana xaalad wanaagsan aynu ugu sagootinno habeenkaa laylatul qadrigana aynu u waafaqna insha allahu tacaala ilaahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu habeenkaa ina waafajiyo sanadkan 2021 1442 hijriyada laylatul qadrigeeda ilaahay inuu ina waafajiyo inagoo cibaado iyo daaco iyo khayr ku sugan ilaahay inuu ina haleeshiiyo ayaynu alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa bisha dhammaadkeeda khayr inuu nagu gaadhsiiyo soonkeeda iyo salaadeeda iyo camalkeedana inaga aqbalo bisha dabadeedna inaanu ina fitnayn xaalkeedna sii wanaajiyo ayaynu alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa sala allahu wasalam